madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo aroryadii hore ee saaka ka soo jeemaaday dhinaca gobolka Awdal ee magaalada Borama ayaa soo gaaray magaalada madaxda gobolka Cagaaran ee Gabiley. Socdaalka waftigan ayaa ujeedkiisu daaranaa sidii uga qaybgeli lahaa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timcad ee Gabiley, waxaana madaxweynaha iyo waftigaasi ballaaran ee uu hogaaminayay ay ka qayb galeen munaasabad ballaaran bilan oo boqran oo loo qabtay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timcad ee University ee magaalada Gabiley. Munaasabaddaasi oo ka qabsantay jaamacadda Timcad ayaa sidoo kale waxaa ka soo qayb galay xuqaal Salaadiin madax dhaqmeed, ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Timcad, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland, maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddaasi, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreyn, munaasabaddaasi ballaaran ee loo qabtay dufcaddii toddobaad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timcad ayaa waxaa ugu horreyn hadalka qaatay gudoomiyaha jaamacaddaasi Timcad, Dr. Cismaan Aw Yuusuf Magan. markaan arkay soo gudbinta dhiigga guud ee jaamacadda Timcad ee liiska uu soo gudbiyey, waxaan mudan madaxweyne maanta qirayaa in ardaydan hortaada joogta maanta ay buuxiyeen shuruudihii qalinjabinta ee ay ku mutaysteen in ay qaataan allaha inoo suurtageliyey xafladda quruxda badan ee qalinjabinta ardayda jaamacadda Timcad ee dufcaddii toddobaad. waxaan mar labaad ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu hirgeliyey riyooyinkeennii in badan oo inaga inaga meelo u muuqday mission impossible. waxaan suurtagal ahayn bay ugu muuqdeen markii aanu aasaasnay jaamacadda Timcad dad badan. maanta alxamdulilah dufcaddii toddobaad ayaa ka qalinjabinaysa. ardayda qalinjabinaysa madaxweyne waxay ka kooban yihiin 9 kulliyadood. tirada guud ee ardayda qalinjabinaysa waxa weeye waa 100. waana nambarkii ugu badnaa ee ka qalinjabiya jaamacadda Timcad ee laynta aasaas. intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliland, arday ka mid ah ardayda jaamacadda Timcad ee iyagu ka qalinjabiyay dufcaddii toddobaad. oo ku faraxnaa ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Timcad. alxamdulilah marka ugu horeysa ardayda iyo waalidiinta ku soo taxabtay iyo macallimiinta waxbarashada aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaan idin leeyahay hambalyo. jaamacadda Timcad waa jaamacadaha dalka ee dunida ku ugu horeeya mudan tahay. aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. waxaana hortale la yeelinayaa madaxweyne waxbarasho jumhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi oo nagala soo qayb galay. anigaa farxadda iyo taageerada qalinjabiyayaasha iyo Muuse gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. dhalinyarada maanta halkan ku qalinjabinaysa ee ka qaatay digloomayaasha iyo digriiga, waxaan u abaayaa dadaalkiiba ay soo galeen, kan waalidkooda soo galay, macallimiintooda, jaamacadda, cid kastoo jaamacadda leh inay halkaa gaadho wax ka geysatay, wasaaradda tacliinta iyo gaar ahaan garoweyne oo imtixaanada qaranka meel weyn weyga jira. aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya dhammaantiin. hambalyo kadib waxaan rab ku raacsanahay wasaaradda tacliinta iyo qaranka iyo gobolada iyo mutacallimiinta iyo qurbajoog weyn isugu dhammaantood qaateen siyaasadda ah inay tacliintu dadka ugu tagto guryahooda iyo deegaanadooda. siyaasadaasina waa mid caafimaad qabta oo lagu horumarayo. halkii aw ardayga iyo dadkuna ka doonayeen tacliinta oo meel fog joogta oo laga yaabo dadka badan badigiisa u gaarayba, waa siyaasad dalku ku horumaray. arday badani wax ku baratay, dalkuna markuu wax barto buu horumari karaa. taana waa hambaryeenaya. aad baan u faraxsanahay maalmaha inaan ka nastay madaxtooyada iyo haweeneedii halkaa gobol walba, degmo waliba, beel waliba, wasaarad kasta ah dhibta way soo urisaa. markay dhibta soo qaadan soo qaado waa la soo dhigaa madaxtooyada kale, bishaa laga saaraa, waa lagaga tagaa. markaa waa la kafaarsan, markaa
maalmaha waxaan ku aasaay inaan ardayda la ciyo oo la qarajabiyo oo la fakaro kursiyadii ka dhaw. isku soo wada dub oo munaasabadani ayaa ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay, isla markaasina lagu maamuusayay dufcaddii 7-aad ee ka qalinjabisa jaamacadda Timaacadde. Waa maxamed xasan sheekh maxamed maxamed jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kyolsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.